kulanka todobaadlaha ah ee maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Carmo ayaa looga hadlay saameynta roobabka amniga iyo xaaladda guud ee deegaanka waxaana ka soo qayb galay agaasimiyaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Carmo qaar ka mid ah guddoomiyaasha tuulooyinka hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari xogeyaha dowladda hoose ee degmada Carmo iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada qaar ka mid ah agaasimiyaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Carmo ayaa ka warbixiyay waxyaabihii kulanka looga hadlay shir maalmeedkii khamiisaadka shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha dowladda hoose shirkaasi oo looga wada hadlayay arrimaha cashuuraha sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha sidii loo kor loogu qaadi lahaa cashuuraha sidii maxay ahayta loo ilaalin lahaa maxay ahayta ammaanka magaalada sidii meelaha biyuhu waxyeelayeen loogu gurman lahaa xogeyaha dowladda hoose ee degmada Carmo maxamed cabdirasaaq axmed ayaa sheegay in kulankooda toddobaadkan ay diiradda ku saarayeen kor u qaadista canshuuraha iyo dardargelinta shaqooyinka waaxaha dowladda hoose maanta oo ay taariikhdu tahay 26/11/2020 waxaa noo qabsoomay shir khamiisaadkii dowladda hoose ee degmada Carmo ee joogtada ahaa waxay waaxyaha dowladda hoose noo soo gudbiyeen siday shaqadu u socoto sidoo kale waxaanu farnay awaamiir la xidhiidha dardargelinta shaqada sida taabagelinta cashuuraha iyo kor u qaadista dakhliga iyo ilaalinta fayadhowrka xog kasta ay hayaan oo shaqadooda ah aan iskala xisaabtano iyo degmo ahaan guud shir khamiisaad kasta insha allah ilaah idinkii waxaan jecelnahay shir khamiisaad kasta inaan kulan ku qaadano ayaasha dowladda hoose iyo madax qaybeedadooda inta ka hooseysaba aada bay u mahadsan yihiin sida guddoomiye ku-xigeenka degmada Carmo Saciid Cabdiraxmaan Qablan ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka iyo saameynta ay reebeen roobabkii dhowaan ka daayay deegaanka shirkii khamiisada ahaa oo joogtada ah ee dowladda hoose waxaanu kaga hadalnay barnaamijyo badan shirkaas barnaamijyadaas oo ah mid xaaladda guud ee deegaanka waxaanu la wadaagnay mas-uuliyiinta iyo guddiyada deegaanka waxyaalaha ka jira deegaanka dhammaan haddii amniga tahay iyo hadday roobab iyo xaaruuxa ay geysteen ay tahay iyo waxay noo sheegeen wax weyn oo dhibaato ah inaanay ka dhicin meeshaaga wadada tubinkii jilicsanaa oo meel walba go-aya goobka horena ay jiciyeen oo dhammaaday oo daxal ku dhameeyey hadda waxaa jira deegaanka inaga inta Carmo baan sheegaynaa deegaanka uga timaadaa dhowr tubin oo hadda fuqay waxaan leenahay marka bulshada wadada ku safaysa sida darawalada inay taxadar muujiyaan baabuurta gaadiidka ay tartiib u wadaan si ay u arkaan oo uga qaban karaan gaariga haddii khatari ku timaado tubin boon waanay hantida ay sidaan iyo gaariga aan wax yeelin intii 8:40 ayaa roob ku da-ayeen 8:40 waxaan ka howlgalnay markastana caado noo ah inaan ka howlgalno oo xilli walba noo soo noqnoqota togaga durdur iyo buraan waxaa jirta in gaadiid ku dhacay gaadiidkaasna waa u gurmanay waana ka badbaadinay ilaahayna waana nagu garab galay maxamed bare saciid maxamed dadaal raadiyaha iyo telefishinka dowladda puntland magaalada Carmo